হইয়ালাই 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 হই আল্লাহের হইয়ালাই হইয়ালাই হই হইয়ালাই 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 হই dhalinyarada jiimkaaga see wada gocolaynaysa eegaran yar soo wada xidhiyo jeemis wada gaaban xajadaanoo garan loo igu kula laatay abshir baa gadi sheegayo waan garwaaqsaday gabdhaha ka hela wiilasha gooya muruqoodi goglehay ka baadhaan midkii isigiisu baglowa gadhmadoobeta iyo barbaar gaadhay maadashii odayaal gaboobaaba geli geeskan daabadii garbajeli xadii aad tahoon gigmin hilibkaagu sawirkaad gasheed goobihii gelisa facebook inaan laygta saarta ma jiro ood ku gamaday singal maadar daydaya gabdhaha kama gadmaysaani isteelkii gaboobiyo la dhaaf geela socdikii dhiseneega soo baxay la soco gelinba waxayni waa inaad darku gaadhan oo gigsan xidhatay waa inaad sidii goomihii wada guufnatay waa inaad tallaabada gurtood yara gucleysay oh my god su'aal baanalka geliyay mandhowe gala kanada weeyaan raggu gabaygo saamayni ingiliishka weedhaa ku jira dumar ku goobaani hani baybi goortii walbaba geli su'aashaada markii aad shukaansani ka eeg hadal la gulguli ma gartaane mahmahday iyo ererta gudsaarka ha ku odhaninayaadu waa godobsigoodii haddii kale sidii geedhu hadal waad ku gubatay gayii dhulaanoon geedihiiyo geelashaa maanin goodiriyo bixiidiyo aanoon goray ka faloonin gabay jiima sheegiyo tixdaa ala dawgaara ha yeeshee midhbaan gocoonayaa gubi jirkaygii gabadhaan jeclaadiyo middaan dumarka gobay taleefoonkii gacanta iga lumay goor daraatay tangiyo wasaabiyo ma jiro gola farimeedi snapchatkii waa tanka go'ay goohi heesahay gadoo kale tiktok iyo ma jiro gololadiisi inkastoon dhulka la gaaro gayfanka la joogno internetka goortii la helay gaadhnaysaa ma heeni khadka soo galgacalooyadaan ku golleeyahay sawirkaagi goor ahaan ma ara galacsigiisi ciwaankii ka guurtay maxaan kugu gartayga gabdhaha ismaaciiladiiyo faarax gaasiray ha yeeshee gadaasay naftii holac u geeyeeni birgamuuran bay laba gamcood guud ubu haystaani gaboobiyo raggii guurtidaan goynin xaajaday caqliga gabaabsiyey markay garan yar qaateeni gacaloobka joog jiimka waa lagu gawaamay gadhmadoobada iyo barbaar gaadhay maadashii odayaal gaboobaaba geli geeskan daabadii garbajili xadii aad tahoon gigmin hiilibkaagu sawirkaad gasheed goobihii gelisa facebook inaan laygta saarta ma jiro ood ku gamaday inaan laygta saarta ma jiro ood ku gamaday waa gabay jacburkii aan kaga hadlayay markii aaladda internetka gaar ahaan facebook dagaalka ba-an u dhex maray dhalinta ee gabdhuhu yidhaahdeen nima aan sigis baag lahayn oon jiim gelinin muruqyada iyo mafsaladuna ayna u dhisnayn lama hadlayno ka bacdina rag badan oo qaar odayaal yahay ay u dareereen goobaha jiimka rag badana dhaawac iyo injari uu ka soo gaadhay waa maxamed axmed nuur idila socodsiinaya gabay jacburkii gabay jiim gabay